sida ay qortay wakaaladda wararka dalka turkiga anadolo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hambalyo walaaltinimo u diray madaxweynaha dalka turkiga waxaana hambalyo kal iyo laab u dirayaa walaalkay madaxweyne erdoqan dib u doorashada doorashadiisa sidoo kale ra-iisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka wuxuu ku yidhi tani waxay muujinaysaa hoggaanka aaminaada leh waxaan arkaynaa in xiriirka labada waddan sii xoogeysanayo ee walaalaha ah madaxda kale ee hambalyada u diray rajab dayb erdoqan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka algeria cabdulmajiid tabuni warqad uu kasoo saaray madaxtooyada dalka algeres ayuu ugu hambaliyeyey madaxweynaha dalka turkiga dib u doorashada ra-iisul wasaaraha dalka liibiya ayaa ka mid ah hogaamiyaasha afrika cabdulmajiid taybun ee u hambaliyeyey madaxweyne rajab dayb erdoqan waxaana uu sheegay in guushiisa ay dib u xusbooneysiineyso kalsoonida dadka ay u qabaan qorshihiisa siyaasadeed madaxweynaha dalka masar cabdulfataax asisi ayaa sidoo kale ugu hambalyeeyey erdoqan guusha uu ka gaaray doorashadii wareegii labaad ee axaddii dhacday madaxweynaha dalka senegal mark saal ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka waxauu ku yiri hambalyo diiran ayaan u dirayaa madaxweyne rajab deyeb erdoqan oo dib loo doortay waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto xilka cusub ee loo igmaday ayuu yiri madaxweynaha dalka senagol madaxweynaha dalka ginebisaw umarosiseco ampalo ayaa muujiyey isna hambalyo diiran oo daacad ah oo ugu dirayo erdogan isagoo sheegay in xiriirka laba geysoodka ee labada waddan uu sii xoogaysan doono madaxweynaha dalka ivoricos ayaa ka mid ah hogaamiyaasha afrika ee hambalyada diray alasana watara waxaa kaleo uuu rajeeyay erdoqan wanaag isagoo sheegay in labada dal ay sii wadi doonaan iskaashigooda wanaagsan ee markaasi danaha labada shacab ay diiradda ku saarayaan madaxweynaha dalka zambiya hakinda heloshema ayaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada saxaaraha afrika ka hooseeya ee u hambalyeeyey madaxweyne erdoqan oo dib loo doortay qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka ayuu u rajeeyey madaxweyne erdoqan in uu markaasi ka shaqeeyo iskaashiga nabadda <imitation> barwaaqada iyo horumarka labada dal madaxweynaha <imitation> ku-meelgaarka ee dalka jad maxamed idris debi inteno ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dib u doorashada erdoqan madaxweynaha dalka niger maxamed bazuum ayaa isna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dib u doorashada madaxweyne erdogan qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka ayuu ku sheegay in qaranka dalka naiger ay u hambalyeynayaan xiriirka labada waddan ee mihor dhalka ah hogaamiyaha kumeelgaarka ee dalka burkino faso kabtain ibrahim tarore iyo hogaamiyaha golaha sare ee talada dalka sudan cabdulfatax al burhan ayaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii u hambaliyeeyey erdogan madaxweynaha dalka togo fore ganzebe ayaa bartiisa twitter-ka isna ku bogaadiyey erdogan dib u doorashadiisa waxa uu carabka ku adkeeyey dadaalka erdon ee ku aadan garabistaaga dadka wadanka togo madaxweynaha dalka madagaskar andre rojelina ayaa isna boggiisa twitterka ugu hambaliyeeyey madaxweyne erdoqan isagoo ballanqaaday inuu sii wadi doono xiriirka iyo saaxiibtinimada uu la leeyahay dalka turkiga madaxda kale ee afrikaanka ee madaxweyne rajab tayab erdoqan u hambaliyeeyey waxaa ka mid ah raiisal wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed cali waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo guusha uu gaaray madaxweyne rajab dayib erdoqan waxaa kaleo uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu xoogaysto xiriirka labada waddan madaxweynaha dalka congo felix shagedi waxa uu u mahadceliyey erdoqan qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka waxaana uu soo dhaweeyey xiriirka laba geysoodka ee labada waddan isagoo rajo ka muujiyey in xiriirkaasi uu sii xoogaysan siy, doono madaxweynaha dalka nigeria maxamedbukhaari ayaa ka mid ah oo hambalyo u diray guusha madaxweynaha dalka turkiga rajab d erdoqan waxaana uu yidhi waa saaxiib dhab ah oo nigeria ay leedahay madaxweynaha dalka soud africa seral ramafosa ayaa isna u hambalyeeyey dhigiisa dalkaasi turkiga guusha uu ka gaaray doorashadii kuceliska ahayd ee shalay ka dhacday wadanka turkiga adaba markaaan ka tagno hambalyadaasi kasoo yeertay madaxda qaarada afrika natiijooyin aan rasmi ahayn oo la shaaciyay ayaa lagu sheegay in madaxweyne erdoqan uu helay abaiyo oondhibicon boqolkiiba halka musharaxa mucaaradka kameel kalejidalo uu helay afaran iyo todoadhibic aar boqolkiiba cododkii la dhiibtay axaddii shalay iyadoo ku dhawaad shaniyo ieea boqolkiiba hadda ay soo baxeen natiijooyinka cododkii ay dadweynaha wadanka turkigu ay dhiibteen inka badan aacal milyan oo dadka turkiga ah ayaa isu diiwaangeliyey inay u codeeyaan doorashada wareegii labaad ee shalay la qabtay afar iyo tobankii mey ayay ahayd markii doorashadii koowaad la qabtay mana jirin musharax u soo gudbay heerkii la rabay ee ahaa konton boqolkiiba taasoo keentay in la qabto wareeggi labaad doorashada erdoqan ayaa ku horeeyey doorashadii hore isagoo helay afartan iyo e, sagaal dhibic konton iyo laba boqolkiiba waxaana inta badan uu ku guulaystay hadda xisbigiisa talada haya kuraasta baarlamaanka ee dalka turkida intaasna waxaa noogu dhan faalladii koobneed ee ku aadanayd bal sida madaxda afrika ay ugu hambalyeeyeen guusha madaxweyne rajab dayab erdogan fadlan dhegaysta hadaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsan lahay inaad boggeynna aada falow dhahdo